وحين قصد حجرني آخر الباب من كتاب الطهارة كتاب عنوان سوها منهاج الظالمين للإمام النووي رحمه الله. الإمام النووي رحمة الله عليه وحورا فصل رأت لسن الحيض أقله ولم يعبر أكثره فكله حيض والصفرة والكدرة حيض في الأصح. هل كانوا كبد الجريا ديجي عادو يديك فرنكي هدي أي سقوط درمان جوادي سيد اللوكال السوعي لها أو جوادي ديك فرن يديك عادو أياس أقلّا kala soocida dhiig furanka iyo dhiigga caado ayuu nabaraya waayo laba xukun ayay kala leeyihiin. gabadha dhiigga caado markay qabto salaadana way ka tagi oo ma tukanayso, soonkana way ka tagi soomi mayso. gabadha dhiig furanka qabtana salaada waa ay tukan oo waa ay soomi. xukunkoodu waa kala duwan yahay. marka gabadhii labadii dhiig hadday ku kulmaan sidii ku kala sooci lahayd ayaan halkan ku baranaya. إمام النووي رحمه الله تعالى وحورا فصل ومعناه كتاب فصول يكوكوبية كتاب الطهارة سيدا أبوابته وكربي. رأت أي إذا رأت هدي عرفته لسن الحيض لا أنت بمعنى فيه أي في سن الحيض دأدي ديجة وهي سجال جر أقله كيسي ويرا ديجة مدرس ويرا دي عرفته ومعناها يوم وليل ولم يعبر أوصن الضعفين أما أوصن قدبين ديجة أوصن كبضنا أكثره كيسي قبضنا أو أحشن يتبع فكله دمات حيض وديك. قبل داري ديجة قبلها وكل عجرين داري ويرا هذا سيارجر هذا أي ديجة سكوارت ديجة waqtigiisii ugu yaraa oo ahaa yawm walayla ama 24 saacadood ayay isku aragtay. dhiigga ma uusan dhaafin mana uusan gudbin muddadii ugu badneed ee 15 ka ahayd oo dhiigga caado muddadiisa ugu badan waa 15. dhiigga waxaa lagu xukumayaa dhiig xaydin fa kulluhu xaydun was-sufratu biyaha jaalaha ah ama haruuda ah ee gabadha ka imaanaya والكدرة يبيها كعلس أو ديقة أو قبل كإيماني أما عالو قبل كإيماني حيض وديق عادو في الأصح سلا صحيح ماذا بدل قبل حيث قارتي ديق هرودة أما بيها هرودة وعكريس قارتي متك كاكا أضغط ديقة بيها maxaa lagu xukumayaa wuxuu yiri sheekha sida saxnimada badan waa dhiig caado. macnaha maalmihii dhiigga caado hadday isku aragto biyaha ka imaanaya gabadha ee haruuda ah ama biyaha calowga ah waxaa lagu xukumayaa dhiig caado. was-sufratu biyaha haruuda ah wal-kudratu iyo biyaha calowga ah ee gabadha ka imaanaya xaydun waa dhiig في الأصح سلاس لماذا بدأ. عائشة رضي الله عنها ضمرك وهي أدري جرين مركز إسكوار كان صفر ضائي يعني مير كاس أدري جرين وحديث وقت المامية درجة يعني سدع على الكوكرة انت أي جريان مريان أي أدري جرين مير كاس كإيماني. عائشة وهي أدري مركز رضي الله عنها هدك دقينة إلا أركتان قصة البيضاء معناه حوي بيها عق وسافية إلا إلكي مالا عالونا أنا نهي هرودنا أنا نهي. حديث كان نوعة المامة يوم عضية إني تري كنا لا نعد الصفرة والكدرة شيئا يعني مركب ديجة كده الصلاة كذب قبلها وحي أوراني السي كدرة iyo sufrada gadaal daba nooga iimaanay shay ma aan ku talin jirin
marka qowlkaani sheekh uu ka cabiray fil asaxi qowlka muqaabilkiisa waxa weeye inaan la oranaynin biyaha calowga ah iyo kuwa haruuda ee gabadha ka imaanaya dhiig caadi inaan la oranayn haddii waqtigii dhiiga gadaashi ay yimaadaan waqtigii dhiigga ay yimaadaan hadday yimaadaanna waxaa la oranaya waa dhiig caadi asufratu walkudra wuxuu oran imaamka raximahu llahu tacaala fain cabarahu haddii uu ka tillaabmo dhiiggii macnaha 15 gabadha muddada ugu badan uu dhiig caadi u joogo waa muddadee 15 soo maaha hadda wuxuuna soo baray yowma layla iyo 15 inta u dhaxaysa dhiigga gabadha u joogo in la oranayo waa dhiig caadi ilaa waqtigii dhiigga caadi xadkiisii weyntaas 15 maalmood ka badan oo gabadha dhiig u yimid oo dhiigii u jooga maxaa lagu xukumaya marka gabadhii 15 maalmood ayuu ka batay dhiiggii hadduu 15 maalmood ka bato waxaa lagu xukumaya istixaada soo maaha wuxuu kaluuna baraya halkan waxyaabo lagu kala saaray dhiigga la yidhaahdo istixaada iyo dhiigga caada fain cabarahu haddii uu ka tillaabmo dhiiggii caadada 15 fain kaanad haddii ay tahay gabadha mubtada'a mid la bilaabo macnaha waxaa weye dhiig markaana ugu horeysa mumayiza wax kala soocaysa weligeed dhiig kuma dhicin markaana dhiigga ugu horeeya dhiiggiina 15 maalmood waa ka tilaaba laakiin waa gabar dhiigga kala soociisa taqaan waxa lagu kala saaro bian tara oo kala saaridda maxay noqonaysaa bian tara inay aragto qawiyan ay taaratan mararka qaar qawiyan inuu xoogan yahay dhiigga wa daciifan ay wataaratan mararka qaar inay aragto daciifan inuu daciif yahay macnaha markaana leeyahay inuu xoogan yahay inuu daciif yahay ma aha dhiigga qaabku u socdo marna inuu xooli uga socdo marna yari inuu uga socdo maaha macnaha ee waxa weeye yacni tilmaamaha dhiigga waa mar tilmaamihiisa xoogan mararka qaarna tilmaamihii lagu yaqaanay ayaa daciifa dhiigga marka tilmaamaha lagu kala saaro waa maxay loonka midabka kow ah athaqaana jiraaca iyo adayga dhiigga waa lagu kala saaraa alraa'ixatu lkarihana waa lagu kala saaraa raa'ixada oo dhiigga maanta tusaale ahaan gaduud iyo ashqar midaba uu kala leeyahay midabka gaduudka wuxuu ka xoogan yahay midabka ashqarka ah midabka ashqarkaana wuxuu ka xoog badan yahay midabka asfarka ah jaarxigeenka ah dhiigga midabadiisa si kala xoog badan yahay urka waa ku kala xoogan yahayo dhiigga caadada ur aada u daran uu leeyahay laakiin dhiiggan dhiig furankaa waa dhiig xidid ka yimido waa dhiigga kale caadigu la mid yahay xagga culayska waa kala duwan yahay xitaa culimmadu waxay dhahaan adkaashaha oo labada dhiigna markii bannaanka uu yimaado waa qalala dhiigna ma qalalo oo raximka ku qalala markiisi hore waxaasoo dhan marka waxaa weye tilmaamaha lagu kala saaraayo dhiigga allownu walthaqaana walraa'ixatu lkariha bian tara inay aragto gabadhii qawiyan inuu xoogan yahay dhiiggii ay taaratan mararka qaar xagga midabka xagga thaqaanada xagga raa'ixada وضعيفا أي وتارة إني أردت ضعيفا أصبح ضعيفا فالضعيف مثل الضعيف كأه استحالة ما ديك درجة تسألها ديك وحي أردت مدبك سواء صفر سواء أصفر وديك مدب كان جالها دون ديك النقضاء ضعيف جدودك كحب بن سوما هي أشغلك مركز سكر الضعيف كم حال وحكم هيا استحالة وحكم هيا والقوي متك حوجل oo midabkii iyo taqaanadii raayxadii ku xoogan xaydun waa dhiig caado in lam yanqus waa hadduusa ka nuqsaamin can aqalihi muddadiisa ugu yaray oo muddadii ugu yaray maxay ahayd yowm walayla hadduusan ka yaraanin intaa dhiig caado u yeelay midka qawiga ah oo tilmaamihii ku xoogan walaa cabara uusanna ka gudbin aktharahu kiisi ugu badnaa oo 15 uusan dhaafin ولا نقص وصلنا كالنقصان من الضعيف ضعيف كينا عن أقل الظهر أنت أويا ظهر مدد أويا نمحيها شاني توا قبل مدد الظهر أويا ما خيه شاني توا
gabadhan marka waa gabadha dhiigga bilow ku yahay laakiin waxay haysataa tamyiiz عليها kala soocid mumayyiza waa labada dhig way kala saari kartaa aw ama si mubtada'atan waa la mumayyiza mid wax kala sooci kartaa ma dhiigga markaan ugu horeeyo mana ay kala sooci karto bi an ra'atu arkan wuxuu ku ahaanaya bi an ra'atu inay u aragtay dhiigii bi sifati tilmaam aw faqadat ama ay weyso shard at-tamyiz shardi kala saari fal adharu sid adharsan gabadha anna haydaha dhiigeeda waxa weeye yawmun maalin iyo walayla habeen 4 saac wa dhuhruha dhuhrigeedana wuxuu noqonayaa 29 gabadhaani dhiig markaan ugu horeysa dhiig aado iyo dhiig dareerna ma kala saari karto gabadhaas oo kale maxaa la leeyahay waxa loo xukumayaa muddada ugu yar oo gabadh dhiig ku dhaco maxay yahay yawm walayla taasaa lagu waa dhuhrina meeqa loo xukumayaa bisha yawm walayla markaad ka jarto maxaa soo haray 29 daahir waa ilaa gabadha limaada culimadu waxay yiraahdeen waxa la hubaa oo yaqiinta gabadh muddada ugu yar dhiig ku dhacayo waxaana weymaada yawm walayla inta kala dhuhriga gabadha lagu xukumayo ilaa xil kale ma sooci karto dhiigina waa iskaga laaqan yahay waana markii ugu horeyso ku dhaco qorkan qowla khilaafsan wuxuu leeyahay gabdhaha sida qaalibka ah oo dhiiga ku dhaca gabadhan la raacsiinayo gabdhaha sida qaalibka dhiig wuxuu ku dhaca 6 maalmood ama 7 maalmood marka 6 maalmood loo qadaraya inay dhiig qabto ama 7 maalmood inta kalena dhuhriga loo xukumaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaana tilmaamay taxayidi fi cilmi illahi 6 aw 7 kama taxiidu الnisaa sida haweenkay u dhigaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka fal adharu sida adharsan anna xaydaha dhiiggeeda gabadha bilowga ah ee aan kala sooci karin yawmun walayla maalin iyo habeen wey wa duhrahaa duhurkeedana waxaa weeye 29 gabadha marka waa gabadha dhiigga bilowga uu ku yahay labo imaamku kala qaado in dhiigga ay kala sooci karto ama inaysan kala sooci karin haddii ay kala sooci karto mar walba waxay cuskanaysaa midda xooga badan dhiigga tilmaamihii dhiigga caadadu ku xoog batana dhiig caado iyo dhiigga u joogo tilmaamihii istixaadada hadduu ku xoog batana istixaado noqonaya macnaha daciifka istixaado noqonaya midka qawigana wuxuu noqonaya dhiigga caado haddii gabadhaani kala soocaysaysan bilowna dhiigga u yahay waxa weeye sida adharka yawm walayla ayuu noqonayaa dhiiggeeda caado dhuhrigeedana wuxuu noqonayaa 29 aw muctaada ama waxa weeye gabar muctaada macnaha maxaa laga wadaa waa u baratay inuu dhiig ku dhaco hore dhiig ugu soo dhacay gabadha dhiiga ku soo dhacay waqtigiisii qadarkiisii taqaan kadib haddana dhiig furankii dhiigga caad iskaga darso aw muctaadatan wey بأن سبق أساق عدين المعتادة وذلك أنك وحوي بأن سبق لها إن أهر مرقبنا حيض ديك أي وظهر فترد ولوع إليهما لبدو ذا حق وذا قدر الحق قدرك أي ووقت وقته قبلنا هرود ديك أنت أقول دعائك الظاهر نوت مركا لبدي ديك كل ميني مركا ديك فرنكي ديك عادم أي مركا رتئينك رسوعته waxay isticmaalaysaa muddadeedii hore waqtigii hore dhiig caado ku dhacay dhiig caado u joogo waqtigii hore dhiig caado ka daahir noqotayna dahaari joogta markaas dhiigan karo ka socda maxaa la leeyahay marka waa dhiig furan aan leeyahay sida ayaa lagu leeyahay faturaddu waa loo celinayaa ilayhima xaggooda ayaa loo celinayaa qadar ahaan muddada u joogay oo waqtan iyo waqti ahaan tusaale ahaan bishii hore wuxuu ku dhacay oo kale 15 bishaan kalena waqtigii oo kale maartay u celinaysa 6 maalmood u joogay 6 maalmood hadana u celinaysa dhiig kala socdo marka maxaa la leeyahay waa dhiig furan aan leeyahay caadi wuxuu celinaysa caadadii hore وتثبت waxay ku sumaysaa muctaadada
بمرة هل مروا دي كل في الأصح سيدا صحيح ما بدأ جوابنا نقول ما دي كلام معتادون ودي جواي تقان وإبرت ما هل مركلي ودي كل يا مسدور جر ودي كسر هل مركلي ودي كل أي الله سبحانه وتثبت وأصل ميسا بمرة هل مرة يأصل ميسا في الأصح سيدا صحيح ما بدأ هل مروا دي كسر وحال لي جوابنا معتادون دي جن كده هنقول ويحكم وحال وحكم يا للمعتادة جوابنا معتادة المميزة أي كرسو عيسى بالتمييز التمييز أيها الله وحكم يا جوابنا دي مرة بقول دي عجري وحي نهاية ستاتي هذا وكده وانت هاي كرسو وحليلا ولا بدأ دي وكرسارك كتا جوابنا أنا وكلامك تي هذا وكلام الله من أنا ومرة لها هاي وقت دي وكل دي عجري أي في سنة سنة أرناي تمييز كيف في سنة سنة تيور وكده وانت هتام ويحكم والله حكمها يا للمعتادة قبل ديجة أبرت إنه كدعو المميزة أي كالسوء عيسى ديجة عادي ديجة استحالة وحال الله حكمها يا بالتمييز تمييز أي الله حكمها يا كالسان الدين لا العادة عادة الله حكمها معي في الأصح سيدا صحيح ماذا بقى ومعناها هو محي قبل دان تمييز أي هي ستا لبدا ديجة كالسارة كتا tilmaamihii wixii oranay tahay dhiigna waa ku dhici jiray dhiigeedii ku dhici jiray loo haleeshiimay dhiigan kale waxay ku kala saareen labada dhigmaada tamiiska ay tahay sidaas saxnimada badan madhabka sida ayuu qaabo wuxuu diriisaday nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii dhiig furan ku dhacay markii ay weydiisay wuxuu u tilmaamay kala soocidda oo wuxuu yiri damul haydi aswadun yu'raf ديجا عادو وديج مدو ولا جرناي فإن كان ذلك ما كان النبي تميس قوعي هذه ديجس مدو أي لا جرناي أو نقضه فأمسك عن الصلاة صلاة كقب سيد النبي عليه الصلاة والسلام حديث كاس مكة ومتك إمامك رحمة الله عليه أو عسكري ماذا كانوا عسكري يتمامي قبلها هندية معتادة تمييزنا إلى ديجا إكل السوعي كرتو وحي وحكومة يسوي حوي تمييز كاس عادي الحكم ميس أو أما متحيرة ومد كورت بديجيري قبل أن ديجيري كورت بأن نسيت إليه المنطق أو كره عادتها عادي دي وقت عجري لكن وحي المنطق دي وقتي يقدر في وها من اللي ما الموضوع هيجري بيش مرة كل عجري أفريت وان كده وهي المنطق بأن نسيت إليه المنطق أو كره عادتها عادي قدر أهان ومعناها مدد وجوه جريه المات ووقتا أي وقت أهان أيه المات وقت هو ما جبريل ففي قول حكود حسوان كمبتدئة قبلنا إن الأرنا يواصل مبتدئ أخر دي وكل عجري قدر كينا متقان مدد وهيجري دي وقت هو ما جرينا متقان وأنا وكل عجري ويكورت سيدي اللي قبلنا وحي كل نقاني والي القوم مبتدئات ومبتدئات ما كان حان يجري أفرّت الساعة ها يوم وليلة لا تنسى كان الظهر يكسوني تاسو كايلو من غاليسا والمشهور سيد المشهور كان حوي وجوب احتياط واجب ديس احتياط محل قوله ددال قوله واجبات هو محل ددال فيحرم وحا حرام كان نقونا قوداس الوضع قلمو نكدو ما قلمو وحا كلو حرام كان نقونا يومص المصحف في كتاب الشريك كتاب متعامل والقراءة يعقلتي في غير الصلاة وقت كده حنا نهي نكاس مركي لغا فيرشمك وحي كحرام او ديغ عاد كحرام نقوناي غور ديغ عاد قد كحرام نقونا نيكيد وما قال نو كرو كتاب قرآن ما تابان كرتو قرآن ما اخري كت صلاة وقت يعني عبادة مركي لجوغنا وتصلي ويتكنس الفرائض واجبات ابدا ولي وحي نقونس عبادة مركي جوغنا غور ديغ درير قد غور ديغ فرق صلاة ميسي تكنس سيدي النقانيسة وتصلي ويتكنس الفرائض واجبات أبدا ولي وكذا سداس أو كرا النفل السنة ويتكن في الأصح سداس صحيح ماذا بلا وتقتصر ويؤقب السن لكل فرض واجب الله جوالله وقبله قبل لي متحيرة دي وقت بعجري وقت جدي بربي قرنت تديك وقت بقوي ماذا يمدد أو أجور لكن ويورت واحد مستيقظ قدر كديك مددي إيه وقت وقت عجري واحد مات
علماء قال كميدا waxay dhayn sida gobol mubtadi oo kala loo dhaqmay yoom waliila dhig tirsan inta kala daahir noqon علماء قال كميدا waxay dhayn sida gobolaas oo nafaca waa ihtiyaad inay qaadato istidlaal inay suubiso oo dhan waxa laga fiirnaa dhig caadi inay qabto kale oo dhig caado oo xarimayay ayaa marka ay xarimaysaa galmooda ka xaraan ah kitaab quraan inta washa ka xaraan ah quraan akhrinti ayaa ka xaraan dhanka cibaadada kala joogana waxay noqonaysaa gabadh dhig dareen qabto kale way tukanaysaa waajibaadkeeda sida oo kale sunnooyinka salaad walbana way u qubaysan wa taqtasilu li kulli fardin wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam